الرحمن الرحيم كسور دواده وركي تلفزيون كعالمي جاي هون كيبل تي في ويدين كي ما نسا مجال ذا هرجيسا وركا لدينا هنا وحكم ذا مدحونا سومالي لان احمد محمد محمود سيلايو ايا سيسغو تي يقول هي سي وزير ذا يدو قرن اي شوي ما دين حرونتا مدحتوية ذا اي سومالي لان madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka qayb galay oo uu tagay wadankaasi Turkiga shir ay isugu imanayaan wadamada muslimiinta madaxdooda oo laga wada arrinsanayo waanka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka uu ku gaaray in magaalada Quds ay noqoto caasimadda Israa'il wufuud kala duwan oo adduunyada ka socota ayaa waxa ay ku soo qulqulayaan magaalada Hargeysa iyagoo ka qaybgeli doona xafladda xilli kala wareega madaxweyneyaasha Soomaaliland. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa waxa ay gobolka Shabeellada Hoose ku duqeeyeen gaari la sheegay in uu siday walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay lahayd iyo weliba khudaar oo markaa uu doonayay in uu qarax fuliyo. dowladda ruushkana waxa ay sheegtay ciidamadeeda inay qayb ka mid ah ka soo qaadayso waddankaasi Suuriya taasina waxa ay ka dambeysay markii madaxweynaha waddankaasi ruushka Putin uu si kadis ah u tagay waddanka Suuriya madaxweynihii hore ee waddankaasi Zimbabwe Robert Mugabe ayaa afadiisii ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii xilka laga xayuubiyey waxa uu ambabaxay Singapore warkii ofisan madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galayaa waddankaasi Turkiga kulan ay ku yeelanayaan madaxweynayaasha wadamada muslimka oo laga arrinsanayo go'aankii ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo uu ku sheegay in magaalada Quds ay noqoto caasimadda waddanka Israa'il Cabdiraxiim Cabdillaahi Nuur Daacad ayaa warka nooga soo diray magaalada Muqdisho wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo shalagelinkii dambe ka ambabaxay magaalada muqdisho ayaa gaaray waddanka turkiga halkaasi oo ay kaga qayb galayaan shir degdeg ah oo isugu imanayaan wadamada dalalka ku mideysan ururka iskaashiga islaamka agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo wax ka warbixiyey safarka madaxweyne Farmaajo ku tegay waddanka Turkiga ayaa sheegay in safarkani uu salka ku hayo arrimaha ka soo kordhay magaalada barakeysan ee Quds iyo sidii wadamada Islaamku ay go'aan mideysan kaga qaadan lahaayeen arrintani agaasimo wuxuu sheegay in shirkan uu bilaabanayo maalinta Arbacada ee soo socota iyadoona la filayo inay ka soo qayb galaan madaxda iyo wufuud ka socota 57 dowladood oo xubin ka ah ururka iskaashiga islaamka sidoo kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada wuxuu sheegay in tallaabadani ay daba socoto bayaankii ay soo saartay dowladda federaalka soomaaliya ee lagu taageeray xaquuqda dowladnimo ee dadka reer falastiin isla markaana magaalada Quds ay tahay mid qiimo gaara u leh dunida islaamka shirka gogoshiisa waxaa fidiyey madaxweynaha dowladda aan walaalahay Turkiga mudane Recep Tayyip Erdogan kadib markii dowladda Mareykanku ay Quds u aqoonsatay inay caasimad u tahay dalka Israa'il go'aankaas oo dhamaan ummada muslimiinta wada taatay Quds waa magaalo barakeysan oo ummada muslimiinta ay shinsadaan runtii wax loo dulqaadan karana ma aha wax qof muslimna uu ku qanci karana ma aha go'aankaas khatartiisa wata waxa kale oo jira Soomaaliya waxa kamid tahay aasaasayaashii ama wadamadii dhidibada u taagay ururka iskaashiga islaamka sida daraadeed mas'uuliyad ayaa naga saaran in aan kaalinteena ka qaadano go'aanka gaarista arrimaha ku xeeran ama ku soo kordhay dalalka aan bahwadaagta nahay gaar ahaan qadiyadan oo dhammaan shucubta muslimiinta taabanaysa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland uu ku sii sagootiyey golihiisii wasiirada wakan Maxamed Kuraase
iyadoo maalinta barriya lagu wadanay dalal ka dhacday xilwareejinta madaxweynaha haatan ka degaya talada dalka axmed maxamed maxamuud seelaanyo iyo madaxweynaha la doortay ee muuse bixi cabdi ayaa saaka qasriga madaxtooyadu madaxweyne siinaya ku sii sagootay wasiiradii maamulaya wasaaradaha dalka oo maalinta barriya ay ku eg tahay mudaxileedka ay ka hayaan qarankan marka ay dhacday xilwareejintu kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ayaa halkaasuu madaxweynuhu talaya dardaaran ku siiyey wasiiradii la soo shaqeeyey hay-adaha madaxa bannaan iyo weliba dhammaanba maamulkii uu madaxweyne axmed siinaya hoggaanka uu ahaa waxaana maalinta barriya sugootinayaan guud ahaanba xilalkii kala duwanaa ee qaranka ka hayeen kulankan oo la ogolay warbaahinta ayaa markii uu dhammaaday waxaa la hadlay saxaafadda wasiirka xanaanada xoolaha soomaaliland cabdulaahi maxamed daahir cukuse iyo waxaa halkan fadhiya xubnihii golaha wasiirada wasiiradii wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiru dowlayaashii kulankan ama muuqaalkani waxa uu ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee u dambeeyey oo madaxweynuhu uu nagu sagootiyey madaxweynuhu nagu sagootiyey waxaanan nahay xisbiga kulmiye annagoo xubnaha ah oo xisbiga kulmiye ah maanta waxaanu dhammaystirannay xilkii aan u haynay xukuumadda oo berrito marka uu madaxweynuhu xilka wareejiyo ayuu nagaga egyahay berri haddaaya ayuu xilkaasi nagaga egyahay markuu madaxweynahana magacaabay waqti xilka uu wareejiyo madaxweynaha soo cusubna waxaanu nahay isku xisbi waxaanu nahay mudanayaashii ama golihii soo saaray ee ka dhigay madaxweynaha cusub waxaanu nahay golihii ku guulaystay inuu xisbigu laba doorasho madax ka noqdo dalka oo uu hoggaanka dalka ku guulaysto maxamed kuraase honkabl t v hargeysa wafdigii ka socdaa xukuumadda federaaliga ah ee waddanka itoobiya oo ka qayb geli doona xilli kala wareega madaxweyneyaasha somalilan ayaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa waa kan cabdishakuur day maxamed daawad hadda waxaa soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada hargeysa wafdi ka socdaa dowladda federaalka waddanka ethoobiya kuwaas oo ka qayb geli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee somalilan muuse bixi cabdi oo maalinta berri toona lagu qaban doono magaalada hargeysa wufuuddan ka socda dowladda federaalka ethoobiya waxay qayb ka yihiin wufuud tiro badan oo lagu casumay xafladaas inay ka qayb galaan oo isugu jira waddamada dariska ah diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo la doonaya inay ka qayb galaan xafladaasi daawad hadda waxaan la taaganahay safiirka somalilan ee waddanka ethoobiya ambasador cali shombe oo isaguna wafdigaasi qayb ka ahaa ambasador bal waxaad nooga warbixisaa wafdiga ka socda dowladda federaalka ethoobiya iyo waxay ka kooban yihiin bismillahi raxmaan raxiim waxaa ku jira laba senior minister minister maxamuud dirir geedi oo ahaa wasiirkii gaadiidka iyo transportka marna dhaqanka iminkana ah iyo ninka madaxda ka xafiiska waddamada dariska ah iyo cigan waxaa kaloo ku jira ambasador burhaan oo hore ahaa isna xafiiskaas joogay iminkana xafiis cusub loo magacaabay oo afrikada barya waxaaisna ku jira ambasador shamsuddiin oo ahaan jiray wasiir ku-xigeenka macdinta marka waxay kasoo qayb galeen halkan iyadoo runtii ay yihiin kolkaad eegto in xiriirka ay la leeyihiin dalalka deriska ah ninkii ugu darajada sarreeyey oo ah maxamuud dirir geedi cabdishakuur day maxamed honkabl t v hargeysa madaxweyne ku-xigeenka dowlad degaanka soomaalida etoobiya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada wajaale waxaana uu ka qayb gelayaa xafladda ama munaasabadda loo sameynayo xilli kala wareega madaxweyneyaasha somalilan mukhtaar nuux ibraahim ayaa wajaale warkan nooga soo diray wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada wajaale oo ku taalla xuduudda u dhexaysa somalilan iyo etoobiya wafdigaasi oo ka qayb gelayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi waxaa ku wehelinayay safarkan uu ku yimiday somalilan madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya wasiiro tiro badan oo ka tirsan dowlad deegaanka garaadada dhaqanka ee beelaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya wasiirka arrimaha gudaha somalilan faratoon oo wafdigaasi soo dhoweynayey ayaa waxau yidhi madaxweyne ku-xigeen wasiirada madaxdhaqameedka jeneralka ciidamada martidiina noo timi ee socodka ah aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay safarkana noogu timaadeen waxaan u aragnaha u qaadanaynaa qadarin weyn inaadna sharafteen inaad mataqaana ka soo ajiibteen codsiga iyaga inaad noo timaadaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay aad baan ugu qiimaynaynaa waa mid inaga dhexaysay waan u qaadanaynaa
xulin gaaray iyo isqadarin gaaray iyo walaalnimo gaaray naga dhaxaysa inay taas u tahay. Madaxweyne ku xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mahad celiyay soo dhaweyntii loo sameeyay. Wasiirka iyo wafdiga ballaaran iyo shacabka dhammaan waan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta ballaaran ee la noo sameeyay. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan u soconno hadda ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha cusub Muuse Biixi. Insha Allah maanta iyo berriba waan joogaynaa Soomaaliland iyo Hargeysa, waxayna muujinaysaa soo dhaweyntan iyo waftigan anigoo matalaya madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamed Cumar iyo shacabkiisii. Waftiga ballaaran ee ila socda waxay muujinaysaa xiriirka deegaanka iyo u dhexeeya Soomaaliland, waana sii xoojinaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa iyaguna waftigani soo dhaweeyay guddoomiye ku-xigeenka degmada Taqwa Jaale iyo suldaanka guud ee gobolka Gabiley. Waftiga xidhiidhiya waxaan halka ku soo dhaweynaynaa waftiga ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka hoggaaminayo, ee madax dhaqameedkana uu hoggaaminayo Giraad Kuudniye, Giraad Maxamed. Waxaa maanta noo qabtay hadal nahay Taqwa Jaale inaan ku soo dhaweynay wafdi aad iyo aad u heer sareeya oo uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Mukhtar Nuux Ibraahim, Hawkeye TV, gobolka Gabiley. Hoggaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Kalayd ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda cusub ee Soomaaliland in la sii horumariyo heshiiskii Khaatumo ay la gashay xukuumadda Soomaaliland, isla markaasina la dhiso Soomaaliland dawada leeyahay. Saciid Aadan Jaamac ayaa warbixinteeda inoo haya. Hoggaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galay mar uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa waxa uu xukuumadda cusub ee Soomaaliland ugu baaqay inay sii horumariso heshiisyadii Soomaaliland iyo Khaatumo dhex maray. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la dhiso Soomaaliland loo wada dhan yahay. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi. Shir ugu dambeeyey oo caynaba lagu qabtay saaxiibka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo tiimkiisii halkaa waa isugu nimi. Tiimkase hawsha noo wada socotay aan 7 sano soo wadnay waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Faisal Cali Waraabe. Haddaba meel fiicanna waa noo soo gaadhay, heshiisna waaba kala saxeexanay. Heshiiskii fulin buu u baahan yahay. Heshiiskii aan ku celiyo mindhayn xoogaa xalwadiiya baa la cuno, energetic baa la noqdo, durba xamxamaarashadu waa badan tahay. Heshiiskii waa kala saxeexanay, himiladuna ama yoolkuna wuxuu yahay Soomaaliland loo wada dhan yahay. Hadda Soomaaliland protectorate waa loo wada dhammaa oo waa la ahaa Soomaaliland, laakiin summaday noqotay kulli annaku xaggaa bariga annaku waxaanu unis nidhaahnaa Soomaalilanta hadda laga hadlayo looma dhamma. Waxa aan doodal aanu u galay daacadna ka ahayn Soomaalilanta loo wada dhan yahay in la dhiso, cidina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon. Soomaaliland la wada leeyahay in la dhiso, heshiiskaasuna kaasuu aasaaskiisu yahay. Dee wuxuu u baahan yahay sidii lagu fulin lahaa maamulkan cusub ee aan rajaynayno hawsha inay 2013 ka bacdi la wareegaana. Dee waga minan fadhinaa aanu qolyaha iyaga xaggaa ka yimi aanu tabanaynana inaad ogaataan. Waxaanu idin ka codsan lahayna warkaygan ku soo koobaya waray Soomaaliland aanu wada dhannahay oo goonyaha ka wada joogno. Saciid Aadan Jaamac, Hawkeye TV, Hargeysa. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ayaa waxa ay duqeeyeen gobolka Shabeellada Hoose baabuur la sheegay in Al-Shabaab ay lahaayeen oo uu siday waxyaabaha qarxa iyo khudaar oo la doonayay in duqeyn lagu fuliyo. Waa kan Cabdirashiid Xasan Cadde oo warbixintaasi inoo haya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo la sheegay in diyaarad ay gantaal ku riday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Mubaarak ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay inay maqleen jug culus oo wax duqeyn ay fulisay diyaarad, waxaana lala beegsaday gaari Soomaalidu u taqaano Caasiga oo lagu soo raray khudaar.
wararka qaar ayaa sheegay in gaariga lagu soo qariyay waxyaabaha qarxa waxaana la sheegay in bartilmaameedka duqeyntu uu ahaa gaariga lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta lamaan oga diyaaradda duqeynta fulisay hase ahaatee waxaa lala isan yahay in ay ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la gelayahay dalka Mareykanka dhowr jeer hore Mareykanka ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kuwaasoo lagu dilay hoggaamiyaal sare ka tirsan ururka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah gobolka inta badan ka dhacaan duqeynta ay geystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxaana Mareykanku u dhawaan sheegay in uu kordhinayo duqeynta cirka ah ee uu geysanayo Al-Shabaab Dirshiil Xasan Cade Hoonkeebal TV Muqdisho wafdi ka socda midowga Yurub ayaa waxa ay kulan la qaateen shurgudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland sida uu sheegayo Xasan Galeyn Safiir ka socda midowga Yurub ayaa maanta waxay kulan la qaateen shurgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland oo ay kulankaasi oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliland ee magaalada Hargeysa markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baasha Maxamed Faarax waxa uu faahfaahin ka bixiyay duruucda kulankaasi iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen safiirada midowga Yurub waana kan isagu arintaasi ka hadlaya sidaad aragtaan waxa weeye waxa nala jooga safiirada EU da iyo Switzerland oo wada socda waxay u yimaadeen markii hore inay ka qayb galaan birrito xaflada waxay kale u yimaadeen baarlamaanka bay yimaadeen maadaama shirgudoonkii isbedelay waxay noogu yimaadeen inay na arkaan waan wada hadlo koorta safiisad bay noogu yimaadeen waan wada hadalay waxaan ka wada hadalay sidii baarlamaanka loo caawin lahaa waxaan kala hadalay shuruucda dalka taal waxaan kala hadalay doorashooyinka wixii aan ka wada hadalayna si wanaagsan baan isula garanay de waxa ugu weynna waxay ahayd inay baarlamaanka shirkadooda cusub bartaan tiina way sabeeyeen wixii mucaawanaha ee baarlamaanku u baahan yahay waanu weydiisanay in kastoo ay martay ahaayeen waxaanu ka sugnaa in mucaawanada ee baarlamaanka EU siin jirtay inay sii kordhiso waxay noo kala sheegay in xafiiskii EU dib loo furayo aanu aad uga mahadcelinay waxaanu aad ugu mahadinay waxa weeye doorashadii ay qaybtay ka qaateen iyo golaha mucaawanooyinka ay siiyeen Xasan Galeyn oo Kebal TV Hargeysa Berri hadii weebeedmo waxa la filayaa in ay rasmi ahaan xilka ula kala wareegaan madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo madaxweynaha la doortay Muuse Xuseen Cabdi Muuse Biixi oo xafladdaasna lagu qabto xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland qabanqaabadii ayaa socota waxaa halkaasi ku sugan wariyahayaga Maxamed Cabdi Ilig oo aan weydiiyey Maxamed ilaa maanta halkaas aad amuura ka waday waxaad u kuurgelisay qabanqaabadu sida ay u socoto maxaa war ho aad naga siin kartaa ducaale aad iyo aad baad mahadsan tahay munaasibadda diyaar garowga labada madaxweyne ee Soomaaliland madaxweynaha talada dalka ka sii degaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraaye iyo madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ka dhici doontaa abaara 9ka subaxnimo ee maalinta berita xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland iyadoo munaasabadaasina noqon doonta midii ugu horeysay ee noocyada ah ee inta badan ay iskugu yimaadaan saddex madaxweyne oo talada dalka Soomaaliland la kala wareegay madaxweyne Daahir Yaale Kaahin oo ku wareejiyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo 2010kii iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo oo berita ku wareejin doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dalka sii hoggaamin doona shanta sanado soo socda isla markaasina ay tahay markii ugu horeysay saddex madaxweyne ee Soomaaliland talada dalka isku wareejiyaan oo isla soo gaaraan marka munaasabaddu waxay ka dhici doontaa xarunta aqalka madaxtooyada Soomaaliland maalinta berita hadii Allah uu dirado waxaa la filayaa inay ka qayb galaan ilaa 1500 oo qof oo qaybaha kala duwan ee bulshada ah wufud caalami ah wufud heer gobol ah warbaahinta caalamiga ah iyo waliba mas-uuliyiinta kala duwan ee asxaabta qaranka sida la filayo inay ka qayb galaan mas-uuliyiintaasina marka munaasabaddu ilaa haatan sida aanu ka helayno wararka rasmiga ah aanu ka helayno guddida qabanqaabada munaasabadda waxa ay noo sheegayaan inay u socoto si habsami ah oo wanaagsan ilaa iyo haatan ducaale sidoo kale wufuudda munaasabadda ka qayb galaysa waxaa ka mid ah safiirro kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka sida wadamada Ingiriiska, Denmark, Sweden iyo safiirro kale oo iyaguna ka socda midowga Yurub sidoo kalena waxaa ka mid ah safiirro ka kala socda wadamada Itoobiya, Masar,
iyo wadamada jaarka waxay ma doona iyaguna oo ka qayb qaadan doona munaasabadani wafdi ka socda wadanka Jabuuti oo lagu qiyaasay ilaa 15 xubnood oo rasmi ah way hoggaamin doonaan wasiirro sida la ii sheegayna wasaaradda arrimaha dibadda aanu ka helayno oo ah qaabilsan iyadoo brotokoolka soo dhaweynta mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qaybgalaya munaasabadda ee ka imaray wadamada caalamka inay 15 xubnood oo hoggaamin doona wasiirka cadaaladdu sida la ii sheegay uu ka mid yahay wadanka Jabuuti mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan iyo la taliyayaal xafiisyada kala duwan ee dalkaasi ah sidoo kale ilaa iyo 5 safiir oo ka kala socda wadanka Itoobiya ayaa iyaguna ka mid ah munaasabadda mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa oo kala duwan iyadoo safiiradaasina kasoo kala shaqeeyeen wadamo kala duwan iyo qaar ka mid ah isla wasiirro hore oo ka tirsan xukuumadda dalka Itoobiya oo hore uga tirsanaa jiray haatanna iminka ah safiirro iyo saraakiil kale oo dowladda Itoobiya ka tirsan iyadoo wadamada Itoobiya iyo Jabuuti ay Soomaaliland la leedahay xiriir gaar ah sidoo kale wadanka Kenya waxa ka socod doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka Masar waxa la sheegay inuu ka socdo safiir kuxigeenka ka tirsan safiir kuxigeenka wadanka Masar oo u fadhiya dalka Jabuuti oo isaguna ka mid yahay saraakiisha ka qaybgalaysa wadanka Czech Republic iyo wadamada kale ee Uganda sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta urur goboleedka IGAD oo soo diraysa la sheegay ilaa 4 xubnood oo saraakiil sarsare ah qaramada midoobay iyo mas-uuliye kala duwan marka waxaa la filayaa in munaasabadda 1500 qof ee ka qaybgalaya ay ka mid noqdaan saraakiishaasi kala duwan ee ka kala socda meesha caalamka oo intooda badan ah safiirada u fadhiya wadamadooda dalalka dibadda Soomaalilandna si gaar ah u dareeya marka ilaa iyo hadda dadkaas la filayaa inay ka qaybgalaan munaasabadda sidoo kalena waxaa joogi doona madaxweyne Siilaayo oo xilka wareejinaya madaxweyne Riyaale oo hore u wareejiyay iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu haatan talada dalka la wareegaya ma la ogyahay cidda ka soo qayb galaysa xisaabta mucaaridka ee Soomaaliland ama labadii xisbi ee uu ka helay xisbiga kulmiye doorashadii iyagu inay ka soo qayb galiyaan iyo in kale cidi ma kuu sheegtay oo ma ka war doontay dhinaca mucaaradka saraakiisha mucaaradka oo ilaa haatan xisbiga wadani oo kale uu sheegay inaan la soo casuumin balse waxaa la filayaa haddana inaanu xisbiga wadani oo ahaa xisbigii ay xifiltanka adag wada galeen xisbiga talada dalka iyo kulmiye ee sida xoogaana ay isku hayeen dhinaca doorashada inaanu ka qayb gelin sidoo kalena xisbiga mucaaradka u cid ay munaasabadaasi ka qayb galaan walow aan la hubin balse la filayo inay munaasabadda uu iman doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu aqbalay doorashada iyo sidoo kaleba saraakiisha ee kala duwan ee xisbigaasi u cid iyadoo ilaa ay haatan dhinaca mucaaradka war rasmi ah telefishinka oo cable TV ka hayn inay si rasmi ah uga qayb gali doonaan balse aan isku dayi doono wararkayga dambe inaan idiin soo gudbino maxamed waxaad og tahay in rasmi ahaan berito ay kaga dhan tahay madaxweyne Siilaayo iyo xukuumaddiisa ama wasiiradiisii shaqadii loo doortay ama loo igmaday madaxweynaha cusub waxaa laga filayaa inuu la yimaado wasiirro cusub cidday doonaan ma hanoqdeene wax waran ma ka haysaa goorta uu soo saarayo ileen dalku wasiirro la'aan ma joogi kare ee Muuse uu soo bandhigayo wasiiradiisa cusub golaha wasiirada ee la filayo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabo ayaa marka berito la talada dalka la wareego wuxuu magacaabi doonaa sida inta badan sunnuhu ahaa ee Siilaayo hore u soo sameeyey maalinta ku xigta golaha wasiiradiisa oo la filayo inay ka koobnaadaan ilaa iyo haatan xogogaha dukeenina oo cable TV ila kala duwan oo xogogaala ilaa iyo 22 wasiir oo buuxa oo ay iskugu soo ururin doona wasaaradaha kala duwan ee wadanka sidoo kalena ilaa 6-8 wasiir ku-xigeen oo noqon doona wasiir ku-xigeenada kala duwan ee ay yeelan doonto xukuumadda Soomaaliland marka waxaa la filayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee talada dalka kasii degaysa oo noqon oo ahayd tiradeeda golaha wasiiradu ilaa 70 wasiir inay ka yaraan doonto ilaa 150 ama 150 percentage tirada golaha wasiirada uu dib u magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay markuu talada dalka la wareego isla markaasina ay ka wada tirsan yihiin isla xisbiga kulmiye oo ay ahayd qoris ku dhiib
xisbiga kulmiya inuu mar labaad watanada dalka uu ku guuleysto. Marka filashada dadku waa inta wasaaradda abiibka la hadalaya waxaa ka mid ah wasaaradda madaxtooyada oo ahaan jirtay 7 sano ugu dambeeyey wasaaradda awood badan, sida uu ka yeeli doono madaxweynaha cusub ee iman doonaya, iyadoo la filaya in la sheegayaba in wasaaraddaasi la baabi'in doono oo aanay wasiir yeelan doonin sida uu ila xogagaal aanu ku hayno, balse aanay rasmi oo si toosa caray u ahayn. Wasaaradaha kale biibka waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, ee wasaaradda warfaafinta. Meelaha muhiimka ah ayay ka mid yihiin wasaaradaha la filayo ee dhinaca awood qaybsiga amaba muhiimadda gaarka ay u leeyihiin deegaanada Soomaaliland inta badan ay iska dhex arkaan ee inta badan deegaanada kala duwanna laga soo xulo inay wasaaradaha muhiimka halkaasi ay inta badan kala qaataan. Marka wasaaradahaas aynu filaynaa iyo weliba waxyaabaha xiisaha leh wasiiradii hore ma la soo celin doonaa, miyaa laga wada tegi doonaa, intee leeg baa laga soo celin doonaa, ma laba ma midba ma saddexba, sidee bay noqon doontaa? Xisbiga kulmiya oo golihiisa wasiiraduna kulmiya ahaayeen, golihiisa cusub ee wasiiraduna la filaya inay kulmiya noqdaan, maxaa la kala yeeli doonaa? Wasiirro badan oo shaqeeya oo hal leh ayaa la filayaa inay noqon doonaan dadaalkoodii iyo hadaankoodii inay ku dhisaan wasiirada cusub ee soo magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi. Hoon Cable TV waxaad si toosa ugala socon doontaan haddii aan la wadaa maalinta berita munaasibadda ka dhici doonta aqalka madaxtooyada, idinkoo goobihiina iska jooga, qof walbaaba gurigiisa ama goobtiisa shaqada uu iska joogo inuu live ugala socdo Hoon Cable TV Facebook, Hoon Cable TV YouTube iyo Hoon Cable TV telefishinka, sida tooska muraayadda aad uga daawan doontaan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan, iyadoo howladeenada Hoon Cable laydiin soo gudbi doonaa munaasibaddaasi live-ka ah. Waa anigoo Maxamed Cabdiliga oo idinku dhaafiya, iyo Xabse iyo tiimka kale Hoon Cable TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Elig, agaasimaha Hoon Cable TV oo si toosa uga soo warramayey xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland. 90 qof oo intooda badani u dhashay waddanka Itoobiya ayaa waxaa la hor keenay maxkamadda raxfaanka ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal, sida uu sheegayo Hoori Axmed Hoori oo warka nooga soo diray Boorame. Ciidamada biliiska ee gobolka Awdal, gaar ahaanna kuwa ka howlgala deegaanka Dila iyo laanta socdaalka gobolka Awdal, ayaa maanta maxkamadda raxfaanka gobolka Awdal waxa ay hor keeneen 90 ka mid ah tahriibayaal, iyagu muddooyinka ugu dambeeyaba ay ku raad joogeen oo ay deegaano kala duwan oo gobolkani Awdal ka tirsan ka soo qaybteen. Dadkan maanta la hor keenay maxkamadda raxfaanka gobolka Awdal ayaa waxa ay isugu jireen dhalinyaro, haween iyo ragba ah oo Itoobiyaana, gaar ahaana qowmiyadda Oromada oo u tahriibayay dhinaca iyo waddanka Sacuudiga, iyagoo la sheegay inay tahriibayaal Soomaali iyo Xabashi ay dadkan tahriibinayeen. Markii maxkamadda horteeda dadkan qofqof loo soo hor istaajinayay, lana dhageysanayay goobaha ay ka yimaadeen iyo cidda iyagu ay ku socdaan amase ay haatan ku soo degeen gudaha Soomaaliland, maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal oo garsoorayaal iyaga dacwadaasi qaadaya ay maxkamadda soo hor fadhiyeen, markhaatiyaal kala duwana lagu dhagaystay oo ciidamada biliiska u badnaa goobtii dadkaasi dacwadooda lagu qaadayay kadib, ayaa waxaa halkaa la hadlay saxaafadda markii go'aankaasi lagu riday dadkaasi uu soo gabagaboobay, la sheegayna in maxkamadda fadhi kale uu isku soo noqoni doono dadkana inta ay gacanta ciidamada biliiska iyo laanta immigrationka kusii jiri doonaan. Taliyihii gacanta ku soo dhigay ee deegaanka Dila ee dadkan laga soo qabtay taariibayaasha fulkuna wuxuu ka dhacay magaalaad oo ka mid ah xabka gudahooda Soomaalida dadkaasoo ka kooban 90 qof oo maxkamadda cadda la keenay, maramuujina loo keenay dadkii la taariibinayay ee laga tallaabay markaa waddanka la gudbiyo. Waxbooda markay u akhriday waxa lagu soo celiyey 7 eedaysanayaala 7 eedaysanood 3 ka mid ah ciidanka booliska waxay ku soo dheeen gacanta ku soo dhigeen iyo 90 qof oo ah xorooyin u samaysteen laga soo celiyey. Sadoro maaha ayuu badan yihiin dadka waxaa laga raraa magaalada la yidhaahdo magaalada habeenka wiyata waxaa laga raraa 200 qof ama 300 qof ma aha waxay naga bilaabay waa wax weyn meel kale ayaa jirta oo laga raro tan meesha fadhiya ee tahriibiyaasha shay abaarkood 20 ayaan ku soo qabanay xeryo waaweyn oo looga samaystay magaalada uguna hurbiyo
dadkan reesaan waxaan soo qornay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga imika dhegaysanayso. Horri Axmed, Horri TV ga caalamiga Hunkeybal, magaalada Buurama. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabto in deymaha adduyadu ku leedahay laga dhaafo, sidaana waxa warbaahinta u sheegay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Axmed Saciid Axmed ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay natiijadii ka soo baxday shir uu magaalada Nairobi kula yeeshay madaxda hay-adda lacagta adduunka ee IMF, gaar ahaan barnaamijka geeddi-socodka deyn cafiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyay SMB, kaas oo soo bilowday bishii sanaad ee sanadkan. Wasiir Bayle ayaa sheegay in shirkaasi natiijada wanaagsan ee ka soo baxday ay tahay in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan wixii looga baahnaa. Sheekada ugu wanaagsan waxa weeyaan inaan ka soo baxnay, inaan ka soo baxnay in waxyaalihii la doonayay inaan fulino aan dhammaantoodba si fiican fulinay. Shir jaraa'id ayay qaban doonaan qolada hay-adda IMF la yidhaahdaa Washington markay tagaan, saakay noqonayaan berri markay tagaan shir jaraa'id bay qaban, berri amasaantama iyagaa sheegi doonaa. Press releasena way samaynayaan, oo anagu daraafkiisi aan hayno. Waxaa markaa aan aad ugu faraxsanahay dadaalka faraha badan le ee dowladda ay soo gashay ee aan loo kala harin, ee madaxda ugu sarreysa madaxweynuhu hormoodka ka ahaa, ee Prime Minister-ku ku xigay, ee uu ahaa madaxa hogaaminayay kooxda ka shaqaynaysay waxaan, iyo wasaaradaha faraha badan le ee ka qayb galay arrintan, iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee qolaba dhinac kaga jirtay, ama mid lacag la bixiyey lasiiha ahaado oo layidhi isnidaami layidhi isnidaamiyey, ama dadka lacagta la soo ururiyaha ahaadaan ee cashuuraha bixiyey sida hufan u bixiyey. Dadaalkii Soomaaliya gashay way ku guulaysatay. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, ayaa sheegay sidoo kale in xukuumaddu ay saxiixday heshiisyo cusub oo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka. Mid kale aan soo saxiixnay imika, mid kale taa waa dhammayseene tu kale oo tii kasi yar adag oo dibeetana waxyaalo kaloo fiican idin gaarsiin doonta ayaa soo saxiixnay. Waa mid aan isnidhi anagu waan ka bixi karayna, waxaynaan ka bixi karayn haddaan xooggeena isa saarro, waxaynaan ka bixi karayn ma jiro. Waan soo saxiixnay waxa markaa loo baahan yahay sidii tii hore aan uga shaqaynaynay inaan tan uga shaqayno. Taasi waa mid weyn. Arrinta labaad aan filayna waxa weeye in lacaga laynoo furo oo dalkan lacag soo gasho. Maanta waxaan calool adayg u weydiisan karayna adduunyada inay dalka lacag soo geliyaan, leanna waxa sheegnaan hayna. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka Hunkeybal, magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista iyo hawada ee Soomaaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu kordhiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wakan Cabdilqaadir Coday. Wasiirka wasaaradda hawada iyo gaadiidka cirka Farxaan Aadan Haybay uu helinayaan wasiir dowlaha wasaaradda siyaasadaha guud iyo maamulaha madaarka Ciigaal International Airport ayaa xadhigga ka jaray saddex mashruuc oo laga hirgeliyey madaarkaasi. Mashruuca koowaad oo ah mashiin casri ah oo lagu baarayo baabuurta gelaysa madaarka, waxay ka mid tahay runtii dadaalada la waday ee loogu talagalay in lagu tayeeyo hab socodka gaadiidka gelaya madaarka. Shirca labaad oo ah isaguna qol nasasho oo loogu talagalay dadka soo degaya halka ay markii hore isku qol ku nasan jireen dadka sii baxaya iyo dadka soo gelaya. Mashruuca saddexaad oo ah god 13 kilomitir ah oo lagu wareejiyey madaarka si aanay uga soo gudbin baabuur ama xoolo xayndaabka madaarka, taasoo amniga dadkaasi iyo sidoo kale madaarkaba kor u qaadaysa. Waana tallaabo in lagu hortagayo wax walba oo soo tallaabay ama soo jeeda xayndaabka madaarka haddiiba ay dhacdo. Adeeg cusub oo aynu kusoo kordhinay madaarka caasimadda ee Ciigaal International Airport, adeeggaas oo noqonaya VIP amaba waxa loo yaqaano business lodge-ka oo qaybta dadka soo degaya lagu soo dhoweyn doono ee business class-ka iyo economy-gaba. Kii hawshii madaarku ballaaratay diyaaradihiina bateen, waxaa muuqatay in dadkan dhoofayay kuwa soo degaya VIP-da mudan inay isku meel maraan, in security kale aanay wanaagsanayn, madaarada kale dunidana aanay ku fiicnayn, waayo labadii qof oo midna dhoofay midna soo degayo dee waxa weeye hadday isu yimaada waxna way isu dhiibi karaan. Marka waxay ku taliyeen khubaradii securitygu in la kala saaro, dadka dhoofayana meel gaar maraan, baasecha kuwa soo degayaana ay meel gaar maraan.
dhammaana runtii sharaf weyn bay noo tahay dadkeena halkan jooga iyo cid kasta oo hawshan imika maanta aynu daha furay gacan ka geysatay. Shirkado badan baa gacan ku lahaa runtii, oonan tira koobi karin dhammaantood. Halkan waan uga mahad celinayaa si gaarana shirkadaha ugu dhow ee madaarka adeegyadiisa kala shaqeeya wasaaradda ayaan u mahad celinayaa. Ha noqoto shirkada ezaram, ha noqoto shirkada business launchka qaybihiisa kala shaqeysa, si aynu ula jaan qaadno maalin walba standardka caalamiga ah ee madaaradu ku shaqeeyaan baa qasab inagu ah inaynu suurtagelinno oo tab kasta inu samayn karayno ku suurtagelinno awoodoona hayska koobnaate inay noqoto mid inoo suurtagelisa inaynu adeeg hufan siino macaamiisheena, ha noqoto dhoofayaasha, ha noqoto dadka soo degaya. Taasaa suurtagelinaysa inuu madaarku noqdo madaar caalamiya oo la jaan qaadi kara madaarada kale ee maciisa ee ka jira mandaqadii adduunkaba. Xagga amni iyo dhanka adeeg iyo dhanka bilic intaba waa laga eegay. Xagga culayskeena soo fuulay oo tirada diyaaradaha soo kordhaya caalamiga ah iyo baasanjarkaba oo kusoo hiranaya dalkeenana, duruuftaasina culays bay ku keentay business launchkii hore jiray iyo VIP di hore jirtayba. Si adeeg hufan loo bixiyo markaa qasab bay noqotay inaanu isku tashanno, shirkadaheena la tashanno, awooday isu geyno, aynu suurtagelin VIP cusub aynu furro oo arrivalka Cabdiqaadir Cudi, Home Cable TV, Hargeysa. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga madaxweynahaasi waddanka Mareykanku uu aqoonsaday magaalada Quds in ay tahay caasimadda waddanka Israa'iil ay keeni doonto qalalaase iyo guluf cusub oo adduunyada ka dhaca. Sagal Beeldeeq ayaa warbixinteeda inoo haysa. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa go'aankii madaxweyne Donald Trump magaalada Quds uga aqoonsaday caasimadda Israa'iil waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid meesha ka saareysa wadahadalladii nabadda ee Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Mr. Putin ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan xilli uu soo gabagabeynayay booqasho uu ku joogay Bariga Dhexe. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyay go'aanka madaxweyne Donald Trump waxaana uu sheegay Mareykanku inuu yahay mid dhiig faraha la gelaya. Erdogan ayaa ku tilmaamay Israa'iil inay tahay mid argagixisa isla markaasina Falastiiniyiintii ay askarta Israa'iil dileen ay yihiin kuwa shuhada. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in kulanka Erdogan iyo Putin uu noqonayo kulankii sideedaad ay wada yeeshaan sanadkan gudihiisa. Xidhiirka Turkiga iyo Ruushka ayaa sii xoogaysanaya tan iyo wixii ka dambeeyey afgembigii military ee dhicisoobay ee ka dhacay waddankaasi Turkiga sanadkii 2015. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay munaasabad loo bixiyay tala wadaag oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo dad kale oo kala duwan. Axmed Yuusuf Saleeban ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu daahfurayay madasha tala wadaag oo ay aasaaseen siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoonyahano, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xoghayaha guud ee madasha tala wadaag Cabdulaahi Xaaji Cabdulle Taleefan ayaa ka hadlay ujeedooyinka loo aasaasay madashani. Waa madal siyaasadeed oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin, aqoonyahano, indheergarad iyo qaybo badan oo haldoorka bulshada ka mid ah, waxayna astaan u tahay isidda qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo magac iyo maamuus ku leh bulshada caalamka, shacabkiisuna ku noolaan doono amni, kala dambeyn iyo iskaashi. Madasha tala wadaag waxay ka dhalatay dareen ay rabto inay bulshada Soomaaliyeed gaarsiiso, dareenkaasoo ah in bulshadeenu ay u baahan tahay midnimo, xornimo iyo horumar. Dhinaca kale, gudoomiyaha madasha tala wadaag ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay madallo tala wadaag ah oo horumarisa siyaasadda dalka. Waxaan u sheegay in madashani wax ka bedeli doonto guud ahaan dalka. Waxaan leeyahay waxay ku fiican tahay talada Soomaaliyeed inaan miiska isugu nimaado oo aanan cidna cid ka xigsan. Halkudhankale waxaan waxa weeye aan gar naqsan midii dalin markaa leeya aan iyaga jalleen wixii dambe in la gar naqsadaa maxun. In la gar naqsada macnaheedu waa maxay? Sideynu wax u wada yeelanaynaa? Sideynu wax u kala yeelanaynaa? Maxaa inaga dhexeeya in la gar naqsado laakiin halka kama dambaysa inuu noqdo Soomaali oo isu timi oo midaysan oo saxan keliya?
siyaasiyiintii kulan ka qayb galay ayaa dhiirigeliyey aas-aaska madashani axmed yuusuf suleymaan on cable tv magaalada muqdisho dood lagaga hadlayay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah ayaa lagu qabtay magaalada garoowe sida uu sheegayo maxamuud jamaal dooxo oo warka nooga soo diray garoowe iyadoo maalmahan garoowe ay ka socotay tababaro looga hadlayay dhibaatooyinka uu gudniinku u geysto hablaha soomaaliyeed isla markaana la isaga kaashan lahaa sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan soomaaliya ayaa la isla gartay in culimada iyo warbaahintu door ka ciyaari karaan baahinta iyo gaarsiinta halku dhiga ah joojinta gudniinka iyo jarjaridda lagu hayo haweenka si looga baxo aafada keenta in gabdhaha jirkooda la jarjaro dood culus oo maanta laga yeeshay ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada madaxweynaha puntland wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska puntland guddoomiyaha xuquuqul aadanaha puntland dhakhaatiir culimowdiin wariyaal hay-adaha global media iyo ifraah foundation oo iska kaashanaya ololaha la dagaalanka gudniinka wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska puntland maryan axmed cali ayaa cod dheer ku sheegtay danta laga leeyahay doodan halka guddoomiyaha xuquuqul insaanka puntland oo dul istaagay qodobka farrinta u ah xuquuqda haweenka iyadoo madaxa hay-adda ifraah foundation ay farrin fartay culimada iyo warbaahinta waxaa maanta shirkan aan u hoos garaynay aan xaalka ugu dhiganay haddaan ahay wasaaradda horumarinta iyo qoyska waxa weeye implementation sharciga waa lasoo saaray sharci haddii lasoo saaro waxaa loo baahan yahay sidii loo dhaqangelin lahaa iyo sidii enforcement ama loo xoojin lahaa laakiin isugu soo biyo shubanaya in culimmadii ay ka dhaadhacsiin karto mujtamici in ay xaaraan tahay gabdhihii in wax la yeelay marka haddaan rabno mujtamaceena inuu hore u kaco caruurteenni inay ku noolaato nolol wanaagsan especially gabdhaheenni waxaa caqabada keliya aan isla dareynay ka hadashaa cumar culimo kaleetana waa ka hadashay hal hadaloo laleeyahay culimada hal hadaloo ka soo baxa wasiiro tolerance aadanka ah khatar ay gelinayso hadda waxay la tahay culimmada halkaas dare qodobka 35aad wuxuu ka hadlahayaa xuquuqdii haweenku ka hadlahayaa si gaara oo wuxuu leeyahay haweenku waxay xaq u leeyihiin inta uu qofku bini aadanka xaq u leeyahay si gaarana waxaa loo sii ilaalinayaa xuquuqda ay sida gaarka u leeyihiin oo ay ka mid tahay in mataqaana naftooda jirkooda nabadgelyadooda maaragtay la ilaaliyo waxaan rabaa khaasatan warbaahinta inay mataqaanaa wixii wanaagsan ee arrimaha ku saabsan inaad annaga naga sheegtaan inaad mataqaanaa warka wanaagsan aad gudbisaan waxaa u mahadcelinayaa global media campaign oo run ahaantii igu qadariyay in ay mataqaanaa soomaaliya ay qayb ka noqoto waddamada ay la shaqeeyeen culimmada xujaa ku oogan xujadaas inay fuliyaan oo ay waxa hadla zuulina ku dhawaaqaan diyaar u yihiin laakiin siyaasaddii hirgelin lahayd halaysla fahmo marwada madaxweynaha puntland hodan siciid oo ah safiirka uu qareemidda tacadiga ka dhanka ah haweenka soomaaliya ayaa xoojisay hadalka wasiiradda communitygaa ka badan 150 tacadiyada soosha xun ee loo geysanayo waa inay sheekhyadu qayb ka noqdaan waa inay miidiyadu si fiican aan la odhanin war gabdhihii tii meesha ka jaqjaq lahayd iyo kuwii xasratooyinka ayaan la odhan gabdhaha eh bal arrintaa dumarka tacadiga ku ah bal wax fiican ka soo saara maxamuud jamaal maxamuud dooxo telefishinka hon cable magaalada garoowe wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee somaliland ayaa waxa ay ka hadashay tacadiyada dumarka loo geysto sida uu sheegayo cabdiqaadir coday wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi ayaa soo gebagabeeyey 16 cisho oo ay ugu magac dareen kahortaga tacadiyada haweenka ka dhanka oo ka socday somalilan ugu horeenkaas waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada filson oo ka warantay ujeedada xafladani wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxay ku baaqaysaa in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka
tacadiyadaas ka midka yihiin sida kursiga in la jirdilo iyo in dhibaato loo geysto dumarka. Waxaynu qaadanay doorka halkudhigeenu uu yahay wadashig bayna u dhigi karnaa tacadiyada kalanka lamaanaha. Lamaanuhu maaha oo kaliya dumarka, laakiin rag iyo dumarba way tahay. Ragga laftooda dee waa lagu tacadiyi karaa. Markaa dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeedsano tacadiyada ka dhanka ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay halkaasi ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in laga hortago islamarka la ilaaliyo tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Ugu dambeyntiina waxaa soo xidhay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha shaqada iyo bulshada oo ka waramay sida ay muhiimad u leedahay maalintan oo kale. Cabdiqaadir Cudey, on Cable TV, Hargeysa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee waddanka Soomaaliya ayaa been abuur waxa ay ku tilmaameen hadal la sheegay inuu kasoo yeeray abaanduulaha ciidamada xoogga ee Soomaaliya oo lagu sheegay in maamulka gobolkaasi Shabeellada Hoose ay yihiin Al-Shabaab. Waa kan Bashiir Cabdiqaadir. Waxaa maanta xafiiskiisa shijiraad ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cali Nuur Maxamed, wuxuuna shirkiisa kaga hadlay eedeemo kaga yimid abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdullaahi Cali Canood oo ku aadanaa in ay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiinta degmooyinka inay u arkaan inay la shaqeeyaan xarakada Al-Shabaab. Guddoomiye Cali Nuur oo sii hadlaya ayaa beeniyey hadalka kasoo yeeray abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Canood. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya. Mahadsan tahay. Horta waxaa fiican qofku hadduu isagu xilkiisa gudan waayo inaanu dadka ku rafin. Annagu waxaan u haysanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay yihiin mid ka mid a asliyada Soomaaliyeedu leedahay. Cid kasta oo xil sare ka qabata ama mid hoose hadduu xitaa dable yahay annagu waa ixtiraamayna, waayo waa qof naftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhididkiisaba u horay ummadda Soomaaliyeed. Haddii Janaka Canood anuu hadda darajada kuma lifaaqayo eedayntaas, wuu yahay abaanduule, laakiin macnaheedu maaha abaanduule eedaynaya shacabkiisii iyo maamuladii iyo ummaddii oo dhan. Maalin walba kolley ma ahaanayso sidaas. Janaka waxay ahayd horta inuu shaqadiisa ka adkaado isagu. Hadduu ka adkaan waayena waxay ahayd xilka inuu iska dhigay, ma ahayn inuu dadka deydafeeyo oo ku galgasho ummad kale, ma ahayn runtii. Intii uu hadda Janakani xilka qabtay gobolka Shabeellaha Hoose ka maamul ahaan, annagu isagoon xilkan hayn ayaan shaqaynaynay, taagnayn, Shabaabna la diriraynay, afkiisana hadda Shabaab kuma noqonayno. Way iska caada waayadan dambe qofkii runta sheega in la yidhaahdo waa Shabaab. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cali Nuur Maxamed ayaa ku eedeeyey abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Cabdullaahi Cali Canood inuu waxba ka qaban ciidamadii lagu laayay deegaanka Bariire, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in maxkamad lasoo istaajiyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku sheegay inuu ku fashilmay dardargelinta howlgallada degmooyinkii deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ka rabnaa Canood inuu soo caddeeyo dad isagoon shaqaynayey, isagoo shaqaynayeyna shaqaynayey, kuwa haddeer ciidamada isagu markuu Bariire degay uu tegey, waxaan ahayn dadkii geelanta u qalay ugu geeyey, dan Shabaabna ma yeelneen. Halkan markuu ciidamada soo fariisiyey, waxaan ahayn dadkii uga warqabay. Yacnii Shabaab ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ma caawinayo uu la dirirayaa. Cidda caawinaysa ciidankii xoogga dalka, la shaqaynaysa shacabkii, la shaqaynaysa mas-uuliyaddeedii gudanaysa in Shabaab lagu sheego, macnaheedu iyada ah Shabaabnimo. Waxaan ka rabnaa inuu soo caddeeyo. Bashiir Cabdiqaadir, Hon Cable TV, Shabeellaha Hoose. Odayaal iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa waxa ay ku baaqeen in laga gardhaqo si cadaalada looga gardhaqo dil ka dhacay deegaanka la yidhaaho Ilka Weyne.
ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley, sida uu sheegayo Mukhtaar Nuux Ibraahin oo had iyo jeer wararka nooga soo diraa Gabiley. Qaar ka mid ah xuqaasha iyo waxgaradka deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Gabiley ayaa ka hadlay dil sanadkii hore ka dhacay deegaanka Iilka Weyne oo ka tirsan degmada Gabiley, waxayna sheegeen inay arrintaasi ka tirsanayaan cadaalad darro, iyagoo baaq u diray gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali oo ay sheegeen inuu yahay nin cadaaliya. Xuqaasha iyo odayaashu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen oo dowladda Soomaaliya uga sheegaya oo caalamka uga sheegaya raxma aw aadan oo lixiyo tobankii bishii labiyo toddobadeedii lagu mooriyey jufada ciidanka Iilka Weyne oo lagu dilay cabsaynadana ku wada jirta caalamkooda wada ogyahay ayaan halkan maanta la siib darro weeye ay nagaga dhacday wixii ka dhacay halka oo maxkamada saraan u qaysanaynaa oo waxaan u qaysanaynaa xerlaanta guud oo madaxweynaha Soomaaliya baan u qaysanaynaa dilka sidii loo dilay xogogaal baan u nahay haddaan degdeg wax looga qaban oona xukuumadu doonayaa maxkamadda sare una wax ka qaban waxaan u leenahay arrintaasi waa arrin fool xun. Maxkamadda sare iyo cidda sharciga Islaamka iyo dhaqanka doonaysaba in arrintaasi dib loo eego. Hadiyaxan sidaa xogogaal iskugu lahay maxkamadda racfaanku sida ay yeeshay si hal balayna ma waxaanu dowladda u sheegaynaa oonu diinta u sheegaynaa oonu dalka u sheegaynaa sa u dhaqsa badan haddaan wax looga qaban meelka dheerba laga doondoonay. Maxkamadda rafcaanku soo saartay xukunka xaaraanta ee Soomaaliland meelkaga dhac ku ah ee ummadda ayna calabka ku nool oo dhan meelka dhac ku ah oo nin walba deemoorin kara xaaskiisa haddii uu weyn wax ka tirsado oo maxkamadda rafcaanku soo saartay xukun aanan aqbalaynin oo aanan weligay aqbalaynin. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliland iyo maxkamadda sare iyo cidda qusaysaba in maxkamaddaasi ayna arrinka sharciga la waafajiyo. Haddii sharciga la waafajiyo meel kale laga doodoodi ma nin baa gurigiisa gabadhiisu la hurdo loo dhaafaa oo ninkali dili karaa oo ka dambeeya waxa weeye waa waxaanaan qaadan karin dadka bini aadamkaana wax lala hortegi kara ma. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Hong Kong TV, gobolka Gabiley. Madaxweynihii hore waddanka Zimbabwe Robert Mugabe iyo afadiisii ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii laga xayuubiyey xilka waxa uu ambabaxay waddanka Singapore. Najxaadan cunaaye ayaa warbixinteeda inoo haya. Madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa tan iyo markii xilka laga tuuray dalkiisa dibadda uga baxay waxaanu safar ku gaaray dalka Singapore. Socdaalka madaxweynihii hore ee dalka Zimbabwe ayaa la sheegay inuu isugu jiro tamashla iyo baaritaan caafimaad. Madaxweyne Mugabe ayaa safarkan uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee uu dalkiisa kaga baxo kadib markii xukunkii uu 37 sannadood soo hayay laga tuuray bishii aynu kasoo gudubnay ee Noofambar. Safarkan waxaa ku ehelinaya afadiisa Grace Mugabe iyo caruurtiisa oo kala ah Bona, Robert Jr. iyo Katunka. Warka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Intaas ayaanu ku dhan yahay aniga iyo asxaabteyda kaleba waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته. xafaayadda caruurta ee Kofi xafaayadka la keeno kulligiiba dalkeena Kofi baa ugu fiican iyadaana ah kow Kofi kolkay seexanayaan iyo kambaruurkiyo jooga makadeeda dhallaanka Kofi koonahay ka xirmaysiyo kobdhaxaad bartankeeda nafis bay ka helaan oo caruurtu way ku farxaan. Kofi hooyo waa ka markhaati xabad baa ku filaata habeenkiiyo maalintoo dhan kuma duulo qoyaana waa kiliin ubadkaagu markasto ay ka furtaayo kelmadahana bacdeeyey. في الحقيقة الأمهات قالت ونحن صنعناها إنها كونفي فقط من كونفي تكنولوجيا إكواليت توزع السوائل بالتساوي وتمنع التكتل والتسرب. نظافة عليها عرورة كوفي ولمبرون حق كواليتي إيا تيضبا عاف مات كيدو سوغيهي وحانيكا كوانتا قيبها عرورة أو نميستران وحاكو كينا صفا جنرال تريدين كيف سو قوبك استجملت إيا تفاريغ با حفايد عرورة كوفي كلانا حرير وحي فافاينا تاسدير حرون تصفا أو كتالة وقويقة مسيدك علمتان برتمها مقالة هرقيسة. نظافة عليها عرورة كوفي
kuuskii caalamiga ee xarunta loo farsameeyay oo la sii casriyeeyay caawadeena bulshooy aan caday halkaad caawada ka helayso shirkadda Brodima ayaa ku soo cusbaneysay kuuskii caanka ah ee xarunta ee marka debuuts kuuskani ama xafaayadani waa mid tayo sare leh oo 12 saacadood u adkaysanaya qoyaanka waxa kale oo la soo casriyeeyay dheerarka kuuskaasi waxana la xoojiyay habka loo xirayo kuuskani waxa uu ka kooban yahay number 1 oo ay ku jiraan 4 xabadood number 2 oo ay ku jiraan 5 xabadood number 3 oo ay ku jiraan 2 xabadood number 4 waxa ku jira 3 xabadood iyo number 5 oo ay ku jiraan 25 xabadood kuuska marka debuuts ee Brodima ka ibso dhamaanba goobaha ganacsiga faafaynta weydii telefoonada qoraalkooda ku muuqanayo saxataama iyo turaalaha ilmaha tabax faayadeed tayadana ayurub turuqyada jirkana wax ka soo tafiyo tifiqiyo inaba aan taabsin xajiin asligii turkiga marwatabaysay ku tuntunso oo elbabeg kutro elbabeg waa saxada ilmahaaga waxaana lagu sameeyey dalka turkiga ee qaarada yurub wixii tafaasiil intaa dheerna kala xidhiidh shirkadii caanka ahayd sporting general trading odanka koonfureed ka soo eegaysa istaanka basaska biibsiga amaba kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda BNH company waxa uu ku keenay sharaabka Sareena waxay la socodsiinaysa dhammaan dadweynaha reer Hargeysa in halkaasii la keenay dhowr nooc oo kamid ah cabitaanka heer sara oo waa kuwa ugu caansan ee laga isticmaalo wadamada Carabta iyo qaarada Yurub cabitaanada tayada leh waxa kamid ah Sareena oo ah nooc kamid ah cadiirka laga tixgeliyo dalalka Carabta waa sharaab saxan oo waa sharaab sareeyo oo nafta saacidaayo aad ku seexanayso suuqa caafimaadka Soomaalhaadka biye waa sareen barwaaqo waxaad ka helaysaa suuqyada Hargeysa iyo sabadkeena caanka Soomaali oo idil waa sharaab caan oo fiitamiin sumsumaayo marka aad dibinta saartaad macaankiisa salaasha surin kale aad oon marin hore u gaar sharaabka Sareena sharaabka Sareena waxa uu ka kooban yahay cambi iyo tufaax iyo cananaas iyo liin iyo mushkilana suluugay surin kale aad oon marin saaxiib hore u gaar balanteen waa sharaabka Sareena BNH Company waxa uu ku yaala fooqa Aadan Barado ama halkii hoteelka National uu ku yaalay waxa kale oo aad ka helaysaa dhamaanba gobolada Soomaaliland gaar ahaan Hargeysa Boorame Berbera Burco iyo Wajale Puntland waxaad ka helaysaa Boosaaso Garoowe iyo Gaalkacyo meel kasto aad joogtaan ba ku raaxaysta cabitaanada Sareena wixii faafayna inta dheer waxaad kala xidhiidhisaa taleefoonada shaashada kaaga muuqda Gabod SDC Group alaykum salaam waxaan yar ka daaray maxaanu daranayay dureed oo ku xumaad awoodan raad dab kastaato ila ma yaa diracdi wax kasto nafsuunto inta uu daldalay halkuu diir lahaa dadka raaci lahaa taan daan buu noqday oo kasi darayaaba ninka waa dayacday ee oo gaajaha ku dishay niyana faqadarnaane aanay hadda wada ahay dambarka geel la moodiyo daana ma dib loo wariyarku waa mid tabaanay haday doojinaya aanu soo daldalay kaale idugay waxaan daabad noqday xoo saaxayay aanaha dahabiga ay daarana macmiile daano ama mayalin ala dadka oo aanu nafta doocinayo duxdu ay ku badante annado xuyaawle ana daan mooyee tawakkale mayele ana daana
caanadaana dhiiggiyo dheecaankay kordhiyaan, lafta way dhadhabaan, faytamiin dheeraad iyo duxdhan baa ku jirtay ee caanadaana u dhiiba. Gabood SDC Group wixii faahfaahino intaasi dheer kala xidhiir xarumahooda kala duwan, taleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Arur chamata abba chalam sada ocha podo ayar chim sada chat kastu yaay chumla duuge chat kastu yaay chumla duuge chuyar chus chuyar chus chuyar chus chuyar chus arur ta che charmato qima chabana ku kachevke locha hasa ukau chana chuyar chus chuyar chus chuyar chus chuyar chus din kodio chikoba kuba wachalaystan makay chaqayan chakastu yai chumladuge chakastu yai chumladuge chuyar chus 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 chuyar paran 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 power paran power miyat parathe otka pogathe tetam pagana power power paran power paran power tel foxiha on kapiha awal pashaha Param power Param power Bahire waha Farhat bir shaha Barbar tawrom barbar tawrom Param power Param power Sharab kare bulshoy Hanno banat thame Yalla gapadi yalla gapadi yalla gapadi yalla gapadi bulshoy Param power ciyaashay dadweynow inaad ku safarto gowalida nooc uu dambeeyay ee wadanka yaalay kursi aadiga ku gaara isticmaalka qaboojiyaha inta aad safarka ku jirto shaqaale loo arbiyay soo dhawaynta waqtigu aan oo ay ku dhaqaaqaan gowalidu gaariga oo ku socda xawaare xadidan cabitaanka iyo internetki oo bilaash ah haddaba jawaabtaadu haday tahay haa hore u gaar shirkadda Sahal Transport and Logistics product company inkastoo suureysa tirkii ilaahay saamigeeda quruxda uu ku sad buriyo timasay fardoodo sabarkaaga dhaafo hadba geesu saydaaguudkaaga suudhayeen iyaguba sadweeyaan rabbigay ku siiyee u dariyel suweyno waa sul fasaastee ka ilaali sababaha timasay indilaaya nafaqada ka saare siisibka chachabkiisa suulinaaya midabko sahal timihi gooy jiray la ogow saliida nuura saacideysi allah nuura product company sadalkana wuxuu yahay saliid kale oo cusay boo si weyn loogu baahnaa soo saarka maniguye salxan kugu gaatiyo wasbiq bidaartuba salabaysa madaxo timaas eedinayse sayga jacleed iyo saalaxna u sheego sahal timihi guu jiray la ogow saliida nuura saacideysi saliida nuura waa saliid ka ilaalinaysa timaha gaajabka siisibka aflaaqada agoolka tuxubta iyo waxyaabaha lamid ka ah waxa kale oo kumbaniga nuura ku soo saaray saliid kale oo cusub oo u gaar ah bidaarta isla markaasina joojinaysa timaha durka sida salaxamaha waana mid casri ah oo ay tayadeedu aad u sarreyso waxa kale oo intaasi ku dheer kiriim lagu nadiifinayo wajiga kana jaraya madowga haraqa finanka iyo nabarrada haddaba saliidaha iyo kareemada uu ku soo saaro kumbaniga nuura goobaha aad ka helayso waxaa ka mid ah magaalada muqdisho magaalada nairobi waxaad ugu hagaagisaa suuqa hong kong
horjeed ka suuqa weyn ee Garissa Lord iyo sidoo kale dukaanka Mabruk Shop oo ku yaala suuqa Tawfiiq ee xafada Islii dhinaca xirada xagar dheerna waxa aad ugu hagaagsaa dukaanka Qanciye magaalada Hargeysa waxa aad ka helaysaa dukaamada Udugsoor ee ku yaala suuqa weyn ee Waheen magaalada Kismaayo waxa aad ugu hagaagsaa dukaanka Aran ee faafayna intaas ka baxsanna kala xidid lambarada telefoonka ee shaashada kaaga muuqda to farxad iyo dibaato laan ha ka walwalina inuu dilaaco macaan maanta waa maalintii bilan laakiin walwal adduunyo ima haysto bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo bilan waxay awood kuu siinaysaa in hawlahaaga adduunyo marnaba istaagin ana lahubo taya lahubo ana dahabiga ya nuna xafaayada nuna webka nuna waxaad ka heli kartaa gudahaanba magaalooyinka waaweyn ee geeska afrika nadif kaba qoya kafiye kushi baby kushi baby Nadif kaba qoya kafiye kushi baby kushi baby kushi baby kushi baby kushi baby kushi baby Karton weyo baddi kalayta yo qoyan makare Karton siman iyo kamalo hira kushi baby Kushi baby, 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 kushi baby. Chocopin, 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 chocopin.
iyo arad meeshaha dhalan ku muhdan furto para furto furto para furto mira safiya oy maroche mishina hasriya ma tidana maghribiya subah kam mabsuuta yel mogan yel mogan para furto para furto furto para furto para furto midenio para furto magalo idil para furto mele choga para furto arur mangada para furto lo maamila para furto marqam badana para furto furto para furto maam badana para furto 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 Horyaal Hospital. Horyaal waa shirkad saamileya oo si gaar ah loo leeyahay oo ku shaqeysa habka mudaaradada ama muruq iyo maal iskaashaday. Qiimaha saamigu waa $1,000 waxaana ugu yar 5 saami. Dhismihiisu hadda gabagaba ayuu yahay. Waxa uu qorsheysan in la furo bartamaha sanadka 2018. Isbitaalkan adeegiisa waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan gobolada bariga Soomaaliland sida Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxa uu ka kooban yahay qaybaha kala duwan oo kala daaweynta guud, qalliinka guud, xanuunada dumarka iyo dhallinka, xanuunada caruurta ku dhaca, iyo waliba xanuunada dheefshiidka ku dhaca, qalliinka lafaha, qaybta khashaafadaha iyo suuradaha, qaybta shaybaarka, farmasi, qaybta gargaarka degdega oo 24 saacadoodba ku shaqayn doona, qaybta bukaan jiifka oo isna 24 saacadood shaqayn doona, qaybta bukaan socodka. Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee ka shaqayn doona Horyaal Hospital waxay aqoon dhab ah u leeyihiin daryeelka bukaanada. Horyaal Hospital waxaa lagu qalabaynayaa qalabka ugu habboon ee casriga ah ee isbitaaliska. Waxaa lagu maamuli doonaa maamul wanaagsan. Horyaal Hospital waxa uu ku yaalaa magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqotid, maalgashadayaasha nagala soo xiriir taleefoonada shaashada ku qoran. Hawaash ka baran, hawaash ka baran.